cisbitaalka caafi ee magaalada Buu-Hoodle ayaa daboolay baahiyo badan oo dhanka caafimaadka u baahnaayeen guud ahaan gobolka Cayn oo ugu horreyso magaalada Buu-Hoodle. Cisbitaalka caafi oo aan booqanay waxaa ka socday shaqooyin badan oo lagu daaweynayay bukaan socod iyo weliba bukaan jiif, wuxuuna ka kooban yahay qaybo kala duwan, sida uu sharaxayo agaasimaha cisbitaalka caafi ee magaalada Buu-Hoodle Dr. Cabdisalaan. Waxaa aanu anagu ka shaqaynaa adeega caafimaadka iyo arrimaha caafimaadka, maadaama dad shaqaale caafimaad nahay waxay igu caafimaad. Cisbitaalkan waxaa la furay 2017. Hadda wuxuu jiraa sanad iyo 3 bilood waa u dhammaaday. Muddadaa u shaqaynayay runtii waxaa soo maray dadaal fara badan oo deegaanka ah oo kumanaan kuu gaadhaya runtii, oo qaar lagu daweeyey, oo qaar lagu qalay, oo qaar wax laga xabada lagaga soo saaray. Cisbitaalkani runtii wuxuu ku kooban yahay dhowr qaybood. Qaybta dhalmada oo hooyooyinka oo ku dhali jiray miyiga iyo xaafadaha aanu u samaynay gabdho midwife oo aqoon u leh sida looga dhaliyo hooyooyinka, oo cisbitaalku uu ku sameeyo qalab nadiifa iyo procedure iyo nidaam la mariyo oo hooyada laga dhaliyo ayuu leeyahay. Shaqaalahaygana oo isbedbedela oo habeenkii iyo gelinka dambe iyo gelinka horeba gala oo hooyadii dhalmo u baahan lagaga dhalinayo oo nidaam nadiifa iyo sidii saxa loo sameynayo, waayo hooyooyinku waxay ku dhali jireen cidla ama waxaa ka dhali jiray cidaan aqoon u lahayn sida hooyooyinka looga dhaliyo ama aqoonta midwife-ka. Waxaa hadhow ku iman jiray cillado fara badan oo dhimasho ah iyo dhiigbax iyo dhibaatooyin, ama inuu cunugoodu ilmaha yaree dhaleen hadhow inuu dhibaatooyin xagga dhalmada la xiriiray iyo qaabka looga dhaliyay oo xitaa wax kaga yimaadaan. Runtii intaanu cisbitaalkan furnay ilaahay fadligii dumar badan baa ku dhalay, si nadiifa looga dhaliyay, waanay ku jeclaysteen. Waxaa kale oo jira qayb raajisa oo magaalada raajisadu waxay u dooran jirtay daalkacyo iyo garowe iyo ruucaygiibay u dooran jireen. Raajisadii lafaha ayaanu keennay oo mobile ah, weliba nooca socsocda ah oo iyaduna casri ah, oo aanu ugu talagalay inay dadku kaga raystaan inay meel kale u safraan. Waxaa kale oo aanu samaynay oo cisbitaalkan uu leeyahay qayb OT ama qaliina, oo aanu ugu talagalay waxyaalaha qaliinka oo dhan aanu ku samayno. Baayaduna jirta hooyooyinka la qalayo, wixii qaliin u baahdo oo dhan ayaa qolka qaliinka OT-ga lagu sameeyaa. Waxaa kale oo jira shaybaar 24 saac shaqaynaya oo continuous, oo qalab wax allaa wixii wax lagu shaybaarayay oo dhan inoo dhammaystiray. Hal shay ayaa naga maqan, hore warbaahinta waa laga sheegay, halkaa shay waxa weeyaan biopsi in la qaado, xilliyaa biopsi cad in qofka laga qaado oo la baaro. Taasina waxaan umalaynayaa xitaa Soomaaliyana ma taalay, Nairobi baa loo taa. Marka taasu baa naga maqan. Wixii kale shaybaar bini aadan ku saabsan waa laga helayaa cisbitaalka caafi. Waxaa kaloo aanu Buu-Hoodle keenay iyo cisbitaalka caafi runtii qayb farmasiya ama dawooyina buu leeyahay, oo wixii bukaan socda iyo wixii dadawo u baahan ba ay ka qaadanayaan. Dawooyinka aanu keenay waa dawooyin quality-gooda iyo tayadooda iyo waxtarkooda aanu soo hubinay, oo dhammaantood wadamada maxaankala soo sameeyey iyo kambaniyada soo sameeyey aanu uga garanayno, oo aanu dhakhaatiirta cisbitaal ka shaqaysa iyo shaqaalaha caafimaadka iyo sheedaarisayaasha ku leeyahay isla wadajeen garaynay, oo aan ku kalsoonahay dawo maxaankala waxtar ah ayaa taala. Dhammaantood Turki iyo Yurub iyo way u badan yihiin. Taasina waa taa, waayo waxaa jira runtii dawooyin effective aan ahayn ama waxtar aan ahayn oo runtii qofka xanuunkiisii shaybaarkii oo saxa markaanu helo, haddii dawadii ku habboonayn la waayo waxay noqonaysaa dhib kale oo soo kordhaya noqonaysaa. Waxaa jirta ama dhacda oo aynu ognahay in qofku dawooyin waxa lagu soo daray iyo waxay ka samaysan ama sonkor u badan ama boobara u badan in qofku la siinay dabana uu 100 xabo ka qaaday inaan waxba ka bedelay xanuunkiisi, xanuunkiina uu qofku weli sidii uu sii qabo oo lacagna ka baxday, waqtina ka baxay. Runtii taasi aanu meesha uga saarno, waxaanu
raadinay dawooyin ku haboon oo wadamada iyo dalalka soo saaray kulmiyihii soo saaray aan ku kalsoono si aanu dadkayga u gaadhsiino adeeg saxa iyo dawo saxa baaritaan saxa iyo dawo saxa ay isla helo runtii taasina waa sidaa waxaa markaa cusbitaalka kale laga helayaa qalabka waxaa laala wixii qalab sida mashiinaha lagu baaro uu ku jirta kuwa lagu baaro beerka keliyaha waxaa kale oo jira oo aan isu keennay mashiinka lagu baaro dheecaanada ama hormoniska oo aan magaalada meel kale oo cusbitaalka caafi uu keenay mashiinkii lagu baari jiray hormoniska way ka maqnaayeen dheeca xagga taranka la xidhiidha hoyooyinka maaragtay ama ragga matalanba ka cabanaya matalanba xagga dheecaanada oo kale iyo xubnaha taranka wax ka sheegaya iyo isbedelka dheecaanada sida ka qanjirkan tyrorka la yidhaahda ee had iyo jeer warra oo dadkeenu way aadi jireen meelo kale runtii waanu keenay ujeedada marka aan waxaa u samaynay waxay tahay dadka reer buuhoodle ama gobolka cayn oo runtii dhinac walba uga haray bulshada inaanu maxaan ku dhahdaayey aan at least soo gaadhsiino ummadda oo xagga waxbarashadii oo kale xagga maxaan ku dhahdaayey caafimaadkii markaa cusbitaalka waxaan u furnay dadkeeniio ku habeen dhaxaya oo ku safraya oo jidka kusii dhimanaya wadooyinka iyagoo u socda burco iyagoo u socda hargeysa iyagoo garowga u socda oo ay dhici karto hooyo ay ku kacday dhiikar ama waxaan loo yaqaano irklamshia ama iklamshia lala carari jiray oo hooyadiiyo jidka markay marayso meel dhexe dawana aan haysan bragshirkeedi waxay intu cirka gaadho iyada iyo ilmaheedii bay isku dhimanayeen oo naxariis fara badan baan u samay sababtoo ah dadkan waan ognahay waxayntoodii inay iska yar tahay system iyo waa dowlad iyo wax caawinaya oo ay gacan ku hayaan aanay jirin waxbarashadoodii iyo dhaqaalahoodii iyo systemkoodii sidaa daraaddeed waxaa nagu khasban qof xanuunsanaya oo bukaan ah oo la noo keen first prioritygayga ugu horeysa waxa weyaan inaan qofka ah aanu wixii aanu ka qaban karno aanu safe karayno wixii markaa dhaqaale iyo maxaan ku ahaayey u naxariisasha ah dimension ku jirta qofku waxaanu hayno cid markaa dee khasab ku qaadaysa ama kaga qaadaysa midna ma jirto waxa weeyaan waxaa jira dad fara badan oo noocaas kale hadda ad ii sheegta oo kale intay noo yimaadeen annagu aanu adeeg fiya u samayno oo wixii ay u baahnaayeen dad aanu qabanayo cusbitaalka culayskii iyo hawshii ay dul fuushay oo cusbitaalku uu arrimaha isagu daboolay ayaa jirta qofka dadka qaar waxaa jira inta adeegi loo sameeyey oo wixii ay u baahnaayeen hawshii kurbadii markaa haysay iyo culayskii markaa hayay intu cusbitaalku ilaahay baa wax walba furfure ilaa intu aanu ka dulqaadnay oo aanu caawinay wixii ay yidhaahdeen annagaa soo baxeeno oo kharashaadka oo kale ay dib nagu soo diraan marka siyaabo badan oo maxaan ku ahaayey xerjo jabahoo fara badan oo aanu la fahmayno dadkayga dhibaatooyinka haysta iyo dhaqaalaxumada haysta iyo waxaasoo dhan baanu la macaan dadka ku xidhan cisbitaalka ayaa dhankooda u mahad celiyey howlaha baaxadda leh ee aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa dadkii adeeg hufan oo nadiif ah oo qalab anfaca oo baaritaankiisa hadday tahay iyo hadday tahay shaqaalihii u shaqaynayay dadka hadday tahay adeeg dhammaystiran baan kala kulannay anigu hadda waxaan keenay gabadh umura oo xanuunsanaysa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin adeega aan ka helay jaanib kastoo uu yahayba wax laga abaalgudi kara maha marka waxaanu ilaahay uga baryeenaa inuu maskaxdooda u barakeeyo ummaddana waxaan ku boorinayaa inay cusbitaalka la soo xidhiidhaan oo ay moogtahay dadku moogtahay intay meelaha kale fogfog aadi lahaayeen sida gobollo kale ay dadkooda u qaadi lahaayeen inay cusbitaalkan la soo xidhiidhaan baan dadkana kula talin lahaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh oo la aasaasay sanadkii 2017kii bishii koowaad intaa waxaanu ahaa odayada macnaha kastamarka u ah ee deegaanka gobolka cayn magaalada buuhoodle
isbitaalka intii la aasaasay dadka xanuunsanaya ee deegaanka waxay ka heleen horumar ballaaran oo ay ka mid tahay dawada oo dawo taya leh oo aada u fiicana iyo dhakhaatiir calamiya oo dalka dabadiisa iyo gudihiisaba ka yimid oo aqoon dheerada wata cusbitaalkaas waxa weeye ilaa iyo waqtiga ah la aasaasay aada iyo aada iyo aada waa dadka ay maaragtaay wixii ay doonayeen ee caafimaada ilaahay uga ka siiyey mahadaasna allah iskale marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa doctor cabdisalaam iyo abaabulayaasha kale cusbitaalka iskale aada iyo aada iyo aada dhowaadmahadsantii waan u mahadnaqayaa waxqabashada wacan ay noo qabanayaan iyo sida ay u dadaalayaan maaragtay ay run ahaantii markaan nimaadno noo qaabilayaan anigu waxaan keenay halkan dad badan baan keenay waxaa ugu dambeysay gabadhan yaree iminka aan wado xanuunsanaysa waxay ku xigtay gabadh kale oo iyaduna umulahayd oo qof yar wadatay oo iyadu aada u xanuunsatay xanuuno badan shan xanuuna laga helay dawooyinkeedii halkan maalintii shixaad iyo maalintii toddobaad midkood iyadoo caafimaad qabtabay meesha ay ka tumi ku noqotay dawooyinkiina way dhammaysatay intaa dawooyinkii loo qoray waxaa la yidhaha dhammaysato markay dhammaysatay iyadoo caafimaad qabta oo boqolkiiba boqol ayay tagtay marka waa idinku mahadnaqaynaa dawooyinka dad aan keenay oo hore oo badan baa jiray anigaygan baa imi oo kaneec ay hayso dawooyin la siiyey oo ka wadnaaday dawooyinkii aan ku fiicnaaday waxaa jirtay nin aan keenay oo hore dhinaca kalena wuxuu agaasimuhu ku wargelinayaa in maalinta sabtiga kuna beegan lixda bisha uu imanayo tiim uu hogaaminayo doctor cibaadullah wuxuuna ugu baaqay bulshada magaalada buuhoodle inay ka faa'iidaystaan waata dhakhtar la yidhaahdo dhakhtar maxamed cabdixasan baa fadhiista horena waxaa u fadhiisan jiray dhakhaatiir fara badan ayaa cusbitaalkii soo maray muddadii sanadka iyo saddexda bilood ee uu jiray waxaa soo maray doctor diiriya oo soomaaliya oo dhan laga wada yaqaano oo nin xagga neerfaha ah oo iyo dhimirka iyo arrimahaas oo dhan ku takhasusay oo halkan muddo 12 cishaa cusbitaalka ku shaqaynayay oo dadka neerfaha runtii iyo xanuunada xagga maskaxda wax ka qabtay runtii oo beyskiisu uu yahay muqdisho haddana waxaa imanaya shaqo ka bilaabay cusbitaalka bisha afraad lixdeeda oo maalinta sabtida ee nagu soo beegan oo jimcihii iyo khamiisu bay naga maanta khamiis iyo jimca unbay naga xiga waxaa ka bilaabay cusbitaalka shaqo kaambeyn ah doctor cibaadullah oo ah dhakhtar ruusha oo cadaana dhakhtarkaasi waxa weeyaan wuxuu qabanayaa ama fulinayaa muddadaa uu joogo oo dhakhtar khabiira runtii oo muddo badan oo 2 sano ah usoo shaqaynayay kaambeyni iyo qalinada usoo sameynayay ayaanu ugu yeernay dadkeenna dhakhtarkaas wuxuu qabanaya waxaa ka mid a qalinada dhammaan fiixaha jirka oo dhan waxyaalaha uu qabanayo o kale waxaa ka mid a burooyinka jirka infekshanada ku dhaca xubnaha kaadi mareenka iyo xubnaha taranka ee ragga iyo dumarkaba dhagxaanta keliyaha gasha iyo kaadi haysta wuxuu kaloo samaynayaa qanjirka tyroidka la yihahdo hadduu qofka bararay oo kale qalin buu samaynayaa wuxuu kaloo qabanayaa babaasiirta waxaa loo yaqaana himeroidska ayuu wixii qalin u baahan iyo wixii daweyn u baahan uu kala saarayaa waxyaalaha u qabanaya waxaa ka mid a bugdilaaca qanjirka ragga ee brostateka loo yaqaano markuu bararo kaadidu ku adkaato kaadidii ay dhib ku noqonayso qalin buu u samaynayaa qalab casriya buu isticmaalayaa dhakhtarkaasi waa dhakhtar xabadaha fadhiistay muddo badan qofka bilaadanka jirkiisa ku jiray oo kale uu soo saarayaa geedadka iyo wixii geed guuday oo muddo badan jirkiisa ku jiray uu ka soo saarayaa ay qaliin ayuu dhakhtarkaasi samaynayaa waxaanu shaqada ka bilaabaya lixda bisha afraad waana maalinta sabtida nagu beegan muddo koobanna uu naga joogaya marka waxaan ugu ku boorinayaa ama aan u sheegayaa bulshada reer buuhoodle iyo nawaaxigeeda in dhakhtarkaas jaaniska inuu joogo ay ka faa'iidaystaan waa barnaamij ay u tegi lahaayeen dadka xaaladaha qaba
هرجيسي قروا ميركل أو سفر يكون نقلان إلى لآذان مركل عوش أسي دخل تاسي لهي ونوك يعني أنا وروح عن قش غير سوى دخل كاسو إنه راح ديجاك ديجاك يو مدن الحال وشرت محاك والله سمعت يوناك أي وشرة halkan waxa lagu qabtaa meeshan een strategicna lagu sameeyaa een sida baytaanka oo kale dadka nabarada ku dhacaan arurta markay gubtaan oo kale een marka xeeladaas oo dhan lagu sameeyaa een dhiga marka qofka laga shubayo oo kale dadka loo shubayo sirirta ma lagu jiifiyaa een marka